وزير كوريا وزارة بوصحة يسكرسينت محمد جامع أبقال الحكومة ديهوري مدحوين السيلانيو دانا أحسر قال كترسان حزبق معارض كي وضاني ومانتا ورباينتا كلها اللي مقالة بورا ما أيا واحا وكها اللي شقا قد كجرت ديقان كعيلة فوين إيه قبل كالسناق إساقونا كرد لي لي إني كدن بيسو حكومة دا الصومالي لان بيهرون تعدونيو ما تدل كتاقن عيلة فوين ديريت صول لغريسة ديكت أمدين الخطة هذا هي بلادمي مروا البوستي وسخرافة وعادي وبلادمي عادي مروا هذا سخرافة هي قويس كا سخرافة خلاف كاسو حوم بوستي جيري يا أمد لما تنسي سعرسة انت كو ريكسن اي ديريس كاللاء أما اهل كواء سيدي حقه وما مراد وحن قواتات كاسي هو بلادمي واسو خلطمين ديك بيتادين ايان لكي ديك كاسي وحصل او سي ودا او هوريري او ان واخا قبلين وا انغا وا سوبالاد وحن اقول لها رنتي انا ادو خن انت دبتنا تحسيدينيا الهينا حقا انو تسو وبريا خسوما لا فك عفلدغا هل لغا غورمدو حق هل لغا غورمدو رن هل لغا غورمدو ددكاسي waxay ka dhimanayaan war adaa gardarani joogso rasaas ridii culad leen laga fadhiyo war adaa gardaran hebelo joogso intaas ay umada inta la ka dhimanaysa diinteenle khatar ku tahay jiritaanka Soomaaliyeed ba khatar ku tahay dhaqankeenii wanaagsanaayo wax isku tarkii kala qabashadii ay khatar ku tahay wallahi jiritaanka Soomaaliyeed ba khatar ku tahay gaadina gurmay haddii lagu sheekeyno waa meel fog iyo waa bari noqon bayse gunteenay soo gaarisa intii dhibaatay la raaxaysto meesha laga faacay lagu gurmay wallahi geesta kale waxa uu ka hadlay xuska maalinta qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ee 18 May ee hore loo soo dhigay ayaa waxa uu sheegay in wadarti waa maalin qaranadeer 18 May waa maalintii ku asteysan magac haddii de horta ruuxa qawaacidu iska raari kareyso oo de marnaayo 13 ka dhigana marna 10 ka dhigaleyno jaadir macnuhu xurki macnaheedu baa la tirtirayaa marka aanu ma qabo inay sharaf iyo qurux midnaba ku jirto mid kale ma xaraam baa maxaa bisha rabaan loogu diidiya rabaanta waxba laga xaraatin iyo waxba qaarkood saadee ku jirto xiyaabi ila xaraatin in aidin meela lo dabal dego dawa macna gooriya laakiin aanu ma qabo runtii sharaf leeyla ma qurux leeyla ma aha meel inkastoo ka xumahay oo ruur halkan ka cadeynayo gudoomiyaha gobolka oo nin saaxib raaya oo shalayto arrika inaan wax kala qabto dooniyo oo de umadu ay ya haddana runtii anigu de mabdaciyan waxaan qabaa inay khald tahay in maalin la iska raari karo idin meel laga dhigo de maalin ba xilliga inuu faraaq oo yaa u helo unda waqti iyo faraaq iyo ayaa biiraan cabayno unda loo soo baxo aan wax ila wax ula muuqataa aniga waa la daciifinaya waa la daciifinaya Jamaal Umar Tubeec Telefishiga Caalamiga BC 24 TV magaalada Boorama